hore waxaan uga soo hadalnay qoraalkii ugu horeeyay ee lagu sheegay in ay jiraan laba goobood oo loo yaqaan dhulkii malmalka iyo dhulkii xawaashka hadaba si aynu wax badan u sii fahanno aynu ku bilowna qoraaladii Greek iyo Romanka ee ka dambeeyay Strabo Bilini oo ahaa taariikhiyahan Romania wuxuu yiri Troglodyti waxay malmalka geeyaan marsada Isis ee ka fog magaalada Otolos 10 mayl baarayaashu waxay ku xadideen Isis إن أي كتالي قعنك عصب إي كيا لكوفرت إريتريا هل كان وحا كسي قادي شري مراكيب كين شرتي مصر هاد بواها الكي مرسدا أي كقادي شرين مالملكا ترقلودي تو وحالغو شيغي إن أي هيد مقالة زيلع بيليني مركلا وحو قري إن حواش بدن لغدو فين شري مرسوين كأودو قردفو سوى عن وحا أفافاهي مرسوين كدو فيا مالملكا إي حواش كقرال كي بريبليوسكا وحانو دبق يا سيفينتي استرابو يا بيليني اينو هدب دول مرن قرال كي ساعان كا وحشيغين مرسادة زيلا عيدو في سوم الملكة وحانو اديك سدي دوفين ايما اديك سنسو سارين زيلا عوا اسلاماشي او تلمامي استرابو ان اي سو سار توم الملكة وحينو اوران كرنا وحينو قني سالي خدي مرودية دلغا دوفين شري تشوش ريفوال وحو تلمامي ان زيلا عوكيا لو معبد وين markalana wuxuu adeegsaday Zeila ila Hafun macbadiyo ayaa ku yaala Hafunta uu sheegay waxa aan filayaa in uu uga jeedo Gardafu waayo xilligii Artemidor iyo Strabo Greegu may aqoonin wixii ka shisheeyay Gardafu oo loo yaqaanay isna geeska koonfureed ilaa uu yimi carriga ganacsadihii Greega ahaa iyo Claudius Ptolemy oo ahaa juquraafiyahan reer Greek ah haddii aynu sii wadno qoraalada ganacsadaha Greega ah ee xiga Seylac wuxuu qorayaa Malawo waa Berberee waxay dhoofisaa ayuu oranayaa malmalka iyo in yar oo fooxa sidoo kale xawaash aan sidaa u badnayn Mandus oo xiis ah iyana wuxuu sheegay in ay dhoofiso nooc ka mid ah uduga oo makruuta la yiraahdo waa fooxa muxorka loo yaqaano hadaba magaalada xiis marka la dhaafo waxay isku waafaqeen qoraalada Greega iyo Romanku in ay bilaabmayaan marsooyinkii dhoofin jiray xawaashka iyo dhulka ay ku magacaabeen in uu ka baxo uduga kiisa aadka u wanaagsan ilaa la gaadhayo magaalada Calula Strabo wuxuu sheegay in ay magaalada Xaabo oo loo yaqaanay Dafnont ay caan ku tahay xawaashka sidoo kale Korfelek oo ku yaala magaalada Xaabo waxa darafyadiisa ka baxa xawaashka asliga ah ama waa goob soo saarta xawaashka asliga ah Bibliyoska waxa ku yimi hadal sidan u dhigan marsada Musiloon waxay caan ku tahay dhoofinta xawaash aad u badan waana ta keentay in loo gaar yeelo doonyo waaweyn oo lagu dhoofiyo marka aad eegto siday u qaybiyeen wax soo saarka uduga marsooyinka Zeylac Berbera ila Xiis waxay caan ku ahaayeen dhoofinta malmalka waana sababta ay ugu magacaabeen carrigii malmalka halka laga bilaabo Musiloon ila Gardafu ay caan ku ahayd nooca ay xawaashka ugu yeereen waana sababta keentay in ay dhinacaana ku magacaabaan dhulkii xawaashka Ras Gardafu waa kii ku caanka ahaa raaska xawaashka qoraaladan aan soo koobay waxa kale oo ay sheegayaan waxyaabo kale oo muhiim u ah taariikhda Soomaalidii hore